waxaan wali ku guda jirnaa barnaamijkeegii wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub aynu ku booqanay xafiiska ku yaala magaalada Hargeysa dalka Soomaaliland ee xafiiska la yiraahdo CCBRS halkaasoo ku wareysanay markii hore sida la socoteen Saxardiid Muhammad imakana waxaanu xafiiskeeda ku soo booqanay deeqa Xasan Axmed oo loo yara oo iyaduna ka shaqeysa isla xafiiska deeqa wala ku soo dhawo barnaamijkayaga wala walaalo waxaanu kaaga mahadcelinaa waqtigaaga muhiimkaa noo hurtay oo aad chance-na siisay inaan ku wareysano mahadnaq kadib walaalo waxaan jecleysan lahayn bacdamo aanu hadda ku dhex jirnay ama ka hadalnay waxyaabaha aqabataan oo xafiiskiinu ku hawlan yahay walaa uu ballaaran yahay hadda waxaanu wareysi la soo yeelanay sidaan horeba soo sheegay walaalkeen Saxardiid waxaanu ka soo wareysanay tacadiga dumarka loo geysto khaasatan kufsiga waxa markaa aanu jecleysan bacdamadu waa lawyer tahay oo ka shaqeyso kiiska isaga ah ama sida nagu maqaalaad ka shaqeysay bal inaad waxyaabihii aad ka shaqeysay iyo waxyaabihii aad kala kulantay bal wax nooga yartaabato بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله رتمرك ورئات بندينكم هذا النقيا يعني بوغشضة في عن إمونان تلي أنه قلت ما دين طبعا نوانسو لويننا مرلباتك هدي أن سؤاشة أبارو أدي ويديسي سأن جوابتي دقوا في كوسيو دب أنه حانا هيك برلو يرده waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa kuliyadda shaqeynta sharciiga 2008 2009 waxaan qaatay tababar la xiriira qaybta shuruucda iyo qaabka loo yarnimo loo noqdo kuwaas oo aan ka qaatay dad khubaro ah oo macallimiintaydi ahaa jaamacad alxamdulillaah laga bilaabo 2009 ilaa maanta shaqada loo yarnimada ku shaqeysanayay iyadoo baala kala duwan aan kaga soo shaqeeyay su'aasha aad weydiisay haddii aanu soo noqdo kuna dul istaago waxaad u baahan tahay inaad xog ka hesho ama macluumaad ka hesho waafiya qaab ahaan shaqadayda marka loo eego dacwadaha kufsiga inta badan ka dhaca dalkeena oo runtii ah tacadiyada tacadiga ugu xun ee inta badan dumarka ama dadka u nugul soo gaadha waxaa taa dheer horta kufsigu markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa dacwaduhu saynu ognahay waa qaar madani iyo qaar sifil ah marka dacwada aynu maanta ka hadlayno in halkan aynu ku falanqaynaa waa dacwad ciqaab ah waana criminal anigu intii aan joogay iminka sanadkan waxaan la shaqeeyaa qoladan CCBRS anigu qaybka looyarnimo kula shaqeeyaa laakiin laga bilaabo 2009 ilaa 2014 waxaan ka shaqeynayay maxkamadda Hargeysa oo lawyerka ahaa anu horena ula soo shaqeeyay ururka Somaliland Women Lawyers Association-ka waxaan soo galay dacwado badan oo criminal leh oo ciqaabtiya oo civil leh oo madaniga oo dhaxalkii leh oo dhulkii leh haddii aan ku koobnaado criminalka criminalku wuu noocyo badan yahay laakiin haddii aan ku sii koobnaado kufsiga runtii waan galay dacwado badan oo kufsiya laakiin runtii kufsiga horta dalkeena aad buu uga dhacaa laakiin alxamdulillah waxaan ku fiicanahay waxaan haysanaa yacni bahdi cadaaladda oo haddii laga hadlo maxkamadihii yacni waxaan haysanaa sharci marka loo tiigsanayo xagga kufsiga ma waqtiga hore mise maanta waqtiga hore waxaa laga yaabaa inuu jiray sigsaag fara badan amaba aan si xagar bax lahayn dee aan loo arrinkaa loo eegi jirin oo laga yaabo in laga meermeeri jiro hab dhaqameed iyo waxa lagu xallin jiray laakiin alxamdulillah waqtigan aynu maanta joogno runtii horto waxaan kaga warwarlaanahay haba dhacee laakiin waxaan kaga warwarlaanahay oo inta badan ciqaabtiisa si wanaagsan u daboola maxkamadaha iyo qaab bahda sharci cadaaladda kufsiga dalkeena ka dhaca waa laba nooc runtii waxa dhaca kiisas badan oo kufsi ahaan lagu keeno maxkamadaha ama bahda cadaaladda ku soo gala oo la yidhaa wiilkii lagu eedeeyo ama ninkii ama ha yaraada ama ha weynaada ejku doonaba ahaadee lagu eedeeyo inuu kufsi galay at same time sa ay tahay waxa dhaca in marka maxkamadii la hortagay dacwadii la gudagalay ee waxaan gartay la isla hor fadhiisto aakhirka inay caddaato in uu qofkani beriba ka yahay oonu kufsiganba uu geysanoo been abuur uu yahay khala dhacay waxaa jira kufsiyada qaar si dhab ah u dhaca oo runtii iyaga aan la oran karin dee may dhicin aan la oranaynin xaadir aanu ahaa marka aanu labada noocba waan qareen waan ka nasoo noqday qaar dadkii
lagu soo eedeeyay inay kufsi galeen xurriyadoodii loo celiyay kadib markii lagu waayay dambiga lagu soo eedeeyay iyo qaar xukun lagu riday kadib markii lagu ogaaday laguna cadeeyay in maxay ahayd kufsiga ama dambiga lagu soo eedeeyay oo nooc uu kufsiga yahay lagu helay marka runtii khibrad badan baan u leeyahay asan tahay sida faahfaahinteed in ugu wada gashay arrinka isaga waxaan jeclaan lahaa su'aal aan ku weydiiyo su'aashaas oo ah matalan qofka kufsigeystay markuu kufsigeystay kufsigii wuxuu kalifay inuu ku naf waayo kufsigii ruuxa dumara loo geystay ama inaan taheera ciyaalka ah qofka isaga ah xukunka dalkeennu wuxuu farayaa sideebaa see loogu qaadaa xukun ahaan bismi illaahi raxmaani raxiim waa saas sheegtay laakiin horto soomaalida xukuma maada ama afeef haro lahaw ama adkaysi dambe yeelo su'aasha aad weydiisay anoo ka afeefanaya yacni qaabka aad u dhigtay haddii uu matalan qof iminka kufsi geysto oo qofkii kufsiga uu geystay ay noqoto inuu ku naf waayo xukunka dalkeenna uga yaalla maxay tahay horta alxamdulilah intaan aanu khibradda leeyahay amaba intaan aanu khibrad leeyahay ama waayo aragnimadaydu ay tahay shaqada kusoo dhex jiray nooc kufsi oo fara badan waan arkay laakiin weli ma arag waxay ku naf weydo taas waa ka afeef dhigayga tan labaad horto xukunka u yaalla qofka hadduu kufsi geysto waxa weeyaan xukunka u yaalla ee ciqaab ahaan uu maraya waxaa laga bilaabayaa toddoba sanaa laga bilaabaya ilaa 15 sano waa 7 years to 15 ayaa xukunka ku qoran xeerka dalkeenna lagaga shaqeeyo u yahay ee qaybta ciqaabta ah walow xeer kale oo isaguna kufsiga u gaar ah iminka la wado oo aan filayo inuu daraad ka jeedinayo siir golaha hortooda weli aanse la ansixin oon halkii u dambaysatay laakiin uu yahay rajo inagu jirta kaasna la eegi doono uun bal dee xukunkiisa waxaa ku qoran aynu dib ka eegan karno oy tahay reference amaba maxay ahayd mid aynu dib ka raaci doono laakiin ka aynu ku dhaqmi jirnay ilaa maanta aan ku dhaqmo ee soo jireenka ah waa 7 sano ilaa 15 sano qofka hadduu kufsi geysto marka runtii xukunkiisu aad buu fiican yahay xaggaa ma ku guuleysatay kiis intaad gashay gabadh la kufsaday in aad ama 15 ama 7 sano qofkii ku xidhaan wallaahi anigu kala yarnimadayda waan galay kiisas badan mar aan difaacayay qofka kufsiga la geystay way jirtay mar aan difaacayay qofka kufsiga lagu soo eedeeyayna way jirtay waxaa jira kiisas dhowra oo aan ku guuleystay hadday noqoto labada dhinacba ama ha noqoto ka lagu soo eedeeyaan oo difaacaya ama qofka loo geysta ha noqoto alxamdulilah kiisas way jiraan aan ku guuleystay oo qofkii dumar ahaa ee dhibka loo geystay loo xukumay dhowaan baabaanay ahayd bilihii hore ina soo dhaafay sharcigii si fiican buu sharcigii bahda cadaaladdu u mariyeen runtiina aad iyo aad aan uga mabsuuday gabadha xaqeeda way eegeen dacwadii way garseen way arkeen inuu dhibkana jira dhib dhacayna uu yahay dadkana yihiin kuwii geystay dhibkan ku bahda ahaa alxamdulillah waa lagay xukumay xukun fiicanna waa laygu xukumay waan gartay markay kiisaskaasi dhacaan adiga ma xafiiskan aad ka shaqeyso ayaa toos kugu gudbiya mise dadkaa toos kusoo abaaro lawyer ahaan kusoo raadsan may dadku inta badan markaan maxkamada joogayna xafiis baanu lahaa inay noogu soo hagaagi jireen adan lawyer intan ahay iminka intaan xaggan joogana xagganay kusoo hagaagan xafiis ahaan deetana maadaama aanu xafiiska qaybta sharciga ula joogo sidaa darteed baan ana dacwadooda laygu soo gudbiya miyaad oran kartaa carqalado ama ha noqoto sharciga ha noqoto ama oday dhaqameedka iyo ha noqoto faamiliyada kaaga hor yimo oo kalifay inaad kiiskii wadi kari weydo miyaad la kulantay wallaahi horta waaye aragnimadaydii khibradaydu intay tahay wax badan waan kala kulmay hadda xeerkeen horta dhaqankeenu waa dhaqan wanaagsan alxamdulilahi rabbilcaalamiin laakiin mararka qaarba waxaa jirta dhaqankeena lama jara habaabiya way jirtay dacwado fara badan oo noocaas ah aad ka hadlayso oo isku dayeen odayaal maslaxad gaara ama dan gaara leh in ay sidu gaaro o iyaga u dan ah u xalliyaan iyagoo ka tegaya sidii u danta ahayd una gaarka ahayd qofkii dhibkani soo gaadhay laakiin alxamdulilah waxa mar walba wax ilaahay loogu mahadiya ah in cadaaladda mar walba la hoostagay inta ilaahay ka sokaysa ay tahay mid horta aan ku kalsoonahay haddaan anagu lawyersnahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin way jireen dad odayaal dhaqameed isku dayay in ay kiisas badan naga hor istaagaan caqabad ahaanna way nagu noqdeen runtii laakiin waxay keliya ku xidhantay looyarka iyo kartidiisa markaasoo kale anagu waxaanu gudbinaa garsoorka waxaanu ka dhaadhicinaa garsoorka dacwadda galka gacanta ku haya waxaanu ka dhaadhicinaa inay odayaashani yihiin odayaal dan gaara leh sidaa daraaddeedna ay tahay inuu dabadda ka yeelo dabadda ka joojiyo inta kiiskan
وقاب عدالة ديد لو قاضيو الحمد لله أنت بدنا قرصوري يا شرنتي ويس وي وي وهو جان سمان وانا نرش قيان وذا شقين في عم بانا قدر حيس رنتي عقبت دي نقص وقاري لهيد أضياع شنو وحنا وقر قاري أنت لا يقص قيسا قرصوري يا إن مثلا واحد الله قلنا تهدي بناء أو كوسو قد بيحفزكو أدمر كا الله يرد هال عاون يسوع كبس وقعد ما كي جستها نقد ما كي لو جستي مدة على مر كانوا دبنو سو مال مال ما قم ده كله هذا كيس كانوا برا وين دقعة بس هالك أكو شو شو برا وين وحسيس وعدا الله قلنا تعرف عن كاسة ويسوع على كذا كذا بس صحيح له إن ما الله قلنا تعرف شخصي دبناء مر كم كده دبناء يا هاي ومر كان الله يركو بهاي وحنا قم كراكي إن وحجيستي سيدا ده كيس كله سو أوجي أما كي لو جيستي مر كأديد والله يروى أو كيس كي قعدت كوه هي مدة عدين وكل هذا مرة بكيس كي ونسيس وعدا هل كسر كسر جوين يا ونحرى كيس كا الله كلن تي أنا نوع عاسة والله كل ماي لكن قاب كان والله كل ماي بكك ديسن قاب كده أركت هذا هاي صوته كيس كمر كوك سو قال قف كأذ وكيل كأوت هيد أتوق قرينه تهيد متلزة وإحنا قوم كرا دبناها وحنو نقوم كرا قف كدب كجيستي المهمة وحيتين المر كهري أركت هذا الله يرنمو adigoo diintiina ka tageynin dhaqankiina ka tageynin aad u eegto ee qofkan horta aad qareenka u tahay ee wakaaladiisa qaaday dambigan inta in leeg boo aad ku toomaysaa adiga laftirka weyn markaa waraad igii naftaad wada hadashaan hadii qofkan kula cadaato in oo reer qofkan uu dambigan de uu yahay qof geystay kiiskiina rabaa inuu joojiyo markaaga horaba waayo ka hor intaan wakaalada aydan kala saxeexan qofka waxa heshiis kula galay inaad faylka aad soo daristood eegto waraysan ay dhexdina uu ka dhaco waxa wixii kaaga soo baxa ayada adigu ku go'aan qaadanaysa hadii qofkaasi yahay qof aad u tuhunto dambigi intaada damirnimo aad wad ka joogsanaysa marka suu lawyer kale uu la wada laakiin haduu noqdo kiiska adigu ku dhex jiro oo dadkii uu la heshiiyo in go'o qala dhibanihi dhibku ku dhacay ayaa marka qaar ka oranaya kiiska waxa doonayaa in halka igaga soo xidmo tan rabaa taa sax igaga soo xidmo taas waxay tahay marka ay odayaashu ka abaabulaan ama ha isagoo oogayay xagga dhaqanka isagoo eegaya xagga diinta waxyaab badan isagoo eegay bo oranayaa waxa rabeen in kiiskan igu soo taas waxay noqonaysaa inay labada dhinac is arkaan dhexdooda sulh uu ka dhasho sulhana diinteenu ma diidin oo de waa bay sheegto waana adkaysay marka muhiimad waxay tahay sulhaas inuu noqdo mid cadaalad ku dhaca laakiin wax mamnuuca ma jiro in kiiska la joojiyo marka laakiin su'aashaydu waxay ahayd ma la kulantay marka haa weeye waa la kulantay waa la kulmay waliba laakiin kiisku markuu criminal la yahay waxa jira kiisas aan sulh gali karin hatta haddii dadku soo jeediyaan ira anagu xarabnay inaan heshiino cadaalad way joogtaa xaqna waxa u leedahay kiiskan kiis sulh gali kara ama bad halka ku burburi kara in go'o kala kufsigi marka odayga yiraahdo inantayda kufsi waa loo geystay laakiin reerkii baan doonayaa inaan la heshiiyo isagu naftiisa uu rabaa inuu la heshiiyo laakiin cadaaladu xaq waxa u leedahay inaan state ka laga galay dambigan qofkana anaga hadaan state kina matalana sida dirtay weyn sharciga lagu dabaqaa sax aad iyo aad een waxa dhacday sidoo walaalkay baa noo soo sheegay inay badanka madax dhaqameedku ay badanka carqalad badan ku sameeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay inay ka isku daydeen baa inay u gudbisan baarlamaanka oo saad soo sheegtay la soo hordhigay oo la rajaynayo in arrinka calqadu istaagi doono hadii Ilaahay dhaxdo laakiin hadana waa saad sheegtay oo matala time kaad ka dhawaajisay leedahay hadii sul ama wada hadal ama heshiisku imanayo waa la ogol yahay waxa dhacda marka qaar in qof kale raado gabadhii kufsiga loo geystay ninkii baa loo goornay lawyer ahaan maxaa ka qabtaa warka isaga walaa aan horta runtaan ka hadlaya waan ka soo horjeeda loo yarahanta in qofkii dibka u geystay ay inta ku fsaday sidoo doonaa qadarka uu keeno ha u kufsaday hadana la dib loo goornay horta taan waan ka soo horjeeda waligeena waan ka soo horjeeda waligeena waan ka soo horjeedi doona laakiin alxamdulillaah waxa jira fikra badan oo haday iga waawada iga waawayn yihiin iyo haday dad ila mid yihiin iyo haday dad iga khibrad badan yihiin ba fikirka iga la mid oo iyaguna ka soo horjeeda alxamdulillaah een waxaan aad iyo aad taagan mahad celinaya waqtigaaga qaaliga adigoo waliba degdegsanaa oo shaqada ka baxayay wax een tala ah oo waalidiinta iyo daawadayaasha siinayso bacdamadu waa lawyer tahay khibrad u leedahay gacanta ku hayso hawsha culus inu ka sheekeynay dhinacyo badan taabanaysa ma jiraan bismillaah alxamdulillaah horto talo horto marka hore intaanan talada jeedin ilaahay baan horta ka baryayaa in aanu de mashaakilka qaar waa laga ilaahay baa laga magan karaa moqta mowduuca aan ka hadlanana waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ilaahay in laga magan karo soo taa dhib fudud maaha marka aanu waalidiinta idaawana saalkan iga daawana soo horto ilaahay waxaan idinooga baryayaa baan leeyahay dhammaanteenba in uu dhibka iyo wixii la noocaba inaga fogeeyo inaga intii muslimnaba laakiin mararka marka ay dhacdo waalidku uu la kulmo inuu dhibkan qadar alle ugu yimid uu soo darsay
أما أهل كيسة كسو درسو أما فهم نجيس لحدي سبها كسو درسي وحن بان كلات لنا ثلاثة من جيدنا حياتها هاي سدوا أقول قرح بدنا وجود دجن إنه شرع جولة تيكسدوا الساق أو كم مير مير يدناها أما جاركا مثل حذاها جاركا أنت بدن ضد بدن أي تحقليان لين عيدونان بحق السعودان أما أوضي نقميتها أما فهم لها ذاني لكن محن بأميه من طلال دم تشيدنا أنا هاتو إنا شرعي قلت يكسدان حقو دان شرعي at same time لا يكو كالصونا دان عدالة دلك كترتين تيلاي كسو كيسا ويوحنو أركو عدالة في عال إن سواشا وقود دم بيسا إن كو صواح لنا برمامش كو حوي إن ما تشرتا واحد سلادة حي ولن كجهور تيكرنا أما والدين تها نقطة أما هبلها وحكود عيان قط، أما إنما ده جيسانية، أما إن قدر المجتمع وحنو كجهر تي كرنا أو يرين كرادي بعدين كل ما أنت نقصي كأن إن دوما كله قط عادية، أدوران كرتو الله سمين كرنا متشرة، أدوران كرتو سمين كرنا كل جين. ها، ويتشرة وح بدن باتشرة، وأمريكا كواذ هرتو وح وحبا وح بدن كهرتك اللي جاي من أنت كراد كيوي هاي. وحويان والدك أو سمية orientation دقنينه يعني سمية محيه وعي جلين السمية وبتكيسة وكم مسؤول كي هاي سدا إنه وعي جلين وجا سمية إنه كدكتور هذا والدك إنه حل حندرة وبتكيسة سيبا مرك إنا طعي إنه أقعد طلابك استو إنا تقاضي سو أتسمت أقعد طلابك استو إنا كيد وقاضي أما إنا كيس وقاضي يو هالكو هبل كهجم من قيني هاي هبلاي محي ما تكون ما قنتي محي كل ده وقتها ده يعني وقتها واحد ترى عيما أو أن تدخل الدرين سدا وقتها ده حلق اللي هرت أو كله حلق قبل كهبين سدا أو كله تعصر تحق والدك ويان ومرك أنا محن قبل والدك إحديس إنه سقو إسق أبابه وعي جرين وهو يدي أبيه وأسوه كيدان إنن كودي إنن تودي هل كي عكتودي ما أنت تعلق وقت كان أي شو كان هل كي كان مقين هدي كان مقين هدي لا شو كان مدة خلاه إيه ماش والد كوت على مسؤولية سارم حويان صاحب بدأ وأما إنن كلية أما إنن طلعة ده هاي عدة أي تهاي إن كور حيا ويا صاحبكم ما هو مرول بمن وناكسنا مرول بنكم مهر سيدقول ينبتقليو يدور سنة عنتنا تسواتي والدك تهب لها أمر دلنيرتها دلنيرتها عدانو إيماتو هدين قط دمر يهدين قط الرقبة وحن يجنا قبا إني كجهر تجد كريان يجو إله هو ذك عشان يا إن هرتمر كهرة أي حدر لي ما دان دكتوني بفرد بوحدة إن أنتو وحبي سكول بيتك صاحب برسنا شام عاد بت إن أنكو أصحابي سرعة يا عيدات بلا سرعة يا ريا إني هرت دكتوني ده كده دالان at same time نا إن أي مر والبا يقين تي إيمانك أي قلب جودة كحيانه إلى شدان نقطة نقر إلهي كح ما شاء الله ما شاء الله إن آدي هذا ما تنت ولا على ضيقة إن هنتي وحيابه آدي هذا لفظ دبروقة وبلشود أبا هنت هاي أيات خش قيسة وأنا كوجها مبلينا يا هوش علوس هذا قيسة إلهي نوع كجرة تاني يا ميدات كبر عدو خير يا إتشابك كلا كلا تاني نقطة إن واحد هل كا كسي ودي دون برمامشك إن هل كا طلبا كسي أنا حوتشنا يا واحد أتصل لها والدين تعرور تدري labada dhinacba sida ay sheegtay walaashan deeqa inay wacyi gelinta xitaa ku daraan inay hablooda la sheekaysan karaan inay aynantu ay awood u yeelan karto inay hooyada ay u sheegi karto hadii dib noocaasi la kulmay haba yaraado haba weynaado taasoo kalifi doonta inay marka sheeko sheekaystaan maanta ay la kulantay ya kula hadlay sida wax u dhaceen waxa iyadana lamida oo jecelahay inaan u sheego inamada inay iyagana dareensiyaan إنه هبلها هبلوا هذا الله مديهين إنه ولا له ديهين إنه واحد يحنيهين إنه يجنا الله شاكستان أما أبياش وهالنقضوي نمط الله شاكستان ما هو ياش ويدب كوارديب وكبر دمي يكاد دمي كيد انتبا وعدي قف كان دمنا يا ولا شا إن كستو سوماليات أو دبعت هذا ما أنت لقى شاكين يكود عبا وإن ولا شيء إن قدام بين سامينا سا إن كستو دبعت هذا جيستنا إن قدام بين سامينا قف أدوك كنا الشعلن دب جيستنا متشرو شيء دام با كأذى جي لكن وعي قلنت ووحة كلي يقوم يم san ee waliba ugu muhiimsan guriga laga bilaabo tan iyo kulantina dambe sidaas iyo nabadgelyo